magaalada Birmingham xaflad lagu qabtana waxaa ka soo qayb galay waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed halkaas ku dhaqan waxaana lagu soo dhaweynayay Maryan Qaasin oo ka mid ah xukuumadda Soomaaliya qaybihii kala duwan ee halkaas ka hadlay ayaa waxa ay soo bandhigeen taageeray u hayaan dawladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadaba khudbadihii iyo xafladduba waxay u dhaceen sida tan waxaanu ognahay bini aadamka iyo basharka iyo mujtamaacadku asaas ahaan waxay ka bilowmaan oo unuga koowaad u yahay qofka marka iyadoo la helo qof wanaagsan qofkii wanaagsanaa iyo qof wanaagsan oo kalena ay qoys wanaagsan abuuraan oo ay guri wanaagsan noqdaan guriga wanaagsanna qoys wanaagsani ka soo baxo qoyskii wanaagsanaa iyo qoysaska loo dirsayna ay xaafad sameeyaan xaafadii wanaagsanayd iyo xaafado kalena ay magaalo sameeyaan magaaladii iyo magaalooyin kalena ay sameeyaan gobol gobolkii iyo gobollo kalena ay deegaan iyo wadan sameeyaan qaabka in mujtamac ku dhismo ayay inoo sheegaysa aayadu hadaba waxa la rabaa hadii aynu rabno inaynu meesha aynu taaganahay kor uga kacno hadii aynu rabno isbeddel dhaba inaynu qof qof isu beddelno waa tii u lahaa sheekhi caalimka ahaa aqimu dawlata alislaami fi quluubikum taqum lakum fi ardikum يعني هداد ربطان إن دولد إسلام هداد ربطان إنو النظام وارا إذين هرقلوه أو أدونك إذين كهرقلوه قف قف يعني إذينك واحد نقطان نفأهان دولد نقطة قف والبا واحد الربا إنو إساقو لن عيسى إسبدالك كقاتو مدودن بهدو حلقاري وإيهان صاحب دي سياس إذا عدوا لقاوه وحان شاقان لأهن أول وحان وردالكي بيدعين وردالكي كقبت وردالكي قتة حتى محار هنا نمان أن أجي أنك كي كصوب حاب كلمة قدام بس ما اللي وتجوار الله وحوجي كل جن محكمة بعد نسوق إسا وما على أنت قيامه واتكون مهسنتين غير برمنغهام سيد الشرف تله أسود ويسين وزير دينا شرف تله مريم قاسم دكتور الزلا مركا أيضا معنا إن رنتي هولا بدن أي حيسا إن قف شن وزارة ذود لح وزارة ذود معنا إن لودي بأي تهي marka arimahaas waxaad ka garan kartaa in ay mas'uuliyad weyn ay tahay waxaan idinku salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee reer Birmingham iyo dadka kale oo nooga yimid meelaha Birmingham u dhow waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka salaamullaahi alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh in intaas kadib Soomaaliya waa wada ogtihiin qaarkiin hadday ka imaadeen inta kale way la socdaan aqbaarteeda warnigu ma seegana wax walba waa ka ognahay Soomaaliya waa wadan 22 sano ugu dambeeyay burburay waa wadan hay'adihii oo dhan ay burbureen waa wadan dib weyn ku dhacay dagaalkii ka dibna dawladda ku meel gaar ah iska dambeeyay yaa soo maray marka waad qiyaasi kartaan wax walba sida ay u burbureen aniga shakhsiyan waxaan ahay dhaqtarad caafimaad wasaaradaha ID bayna caafimaadka ku jira saas ay tahay waxaan xooga saaray oo boqolkiiba boqol xoogeyga isugu geeyay waxbarashada taasina macnaheedu ma aha wasaaradihii kale inaan wax ka qabannin laakiin maxaan waxbarashada u doortay maxaan xooga u saaray maxaan uga dhigay tan ugu muhiimsan waxaan rabaa caawo inaan idin la wadaago markii aan xamar aan joogay intii xataa aanan qabannin xilkan xoogaa aan si joogay maalmo waxaad arkaysaa meel walba caruurtii adduunweynaha markay caruurta intaas la egiyeen waa markay iskoolka ku jireen waa markay wax baranayeen caruurtii ama jidadkay daadsan tahay ama waxay ku mashquulsan tahay waxyaabo aan wanaagsan inay gacmaha kula jirtaa kuwii classroom ku jiray waxbarashada yaa leh ma helaan classroom inaad ku jirta macnaheeda wax weyn ma aha haddii waxbarashada yaa leh aadan helaynin manhajkii ma midaysna yaani wareer badan ayaa ka jiray dhinaca waxbarashada ummad waxa lagu qiimeeyana waa waxbarashadeeda dawladahan aan joogno iyo dawladaha xoog leh adduunka heerka ay gaareen waxa ay ku gaareen waa dadkooda waxbarashadooda intay la eegtay dawladba dawladay jahli oo ka badan tahay waa ka liidata waa ka hooseysa waxbarashada hadaan la target gareynin wax kale oo aad sameyn kartid waa wixii ugu horeeyay waxbarashada aniga waan fiiriyay waan fakaray waan fariistay waxaa iq cuntami waaye wax maadaama aan niri 4.4 million oo caruur yaa Soomaaliya joogta wax 1 million ka yar
إنن تارجت كنكتو تارجت عند جستي أو أهل مليون عرورة إن إسكولاتك كل نقدان لكن جد كي لو مر لها هي تارجت كاسدي لو حقيقين لها ووحكله لكن تارجت كاس عند جستي مركا أن تارجت كاس عند جستي دد بدن وحي إدهن تارجت كان آدو وين هي هل مليون وحان كوير هل مليون أنا قبصري ولي بس سنة كان ربا هذا سنة كو حقيقين واي لا بس سنة كو حقيقينا صدح سنة كو حقيقينا إن شاء الله هدو إلهي فدودي هذا هل مليون قاري ونص مليون قاري كرا لكن هذا هدف كي يكبر لابو وحير هذا كبر لابو مال وين مقاري كري مركا تارجت كاس عند جستي هذا إذا يشيغو أنا قلت سيدي يقوم موقت وحكي لما أركي كري وحا إيه موقضة المياري يرس أمالي أه وبرسوين أبرك قوته وكلاس رومسك وأركي كرا هدان إذن لها وكلاس يلو ذا قرايا ووحبرشة كلاس كاس لحديثة وحبرشة تيالك وحيست ما أها أي وحبرشة وحان رباعونو قاس كلاس روم كفرديو إنو النقضة وحبرشة الله برايا إي منهج كأوليقايا وحان ربا إنو نقضة قف إنسان أه ومجتمع وحقوفلا ونفتيس وحقوفلا وأه كي سوماليا بدلي لها